بوقي ماشي كدعي أمني هان حالة أمني هان وحان شيء كروا يقو آن كي مركا هالكا أنك شيء لا هي أنا صح لا هي أنا نقو قط اللي جي وحن إلى هيا الكل وما توقف رارن هي أو يقو والله هي أو يقو بالله هي داود يا الوقت حاضر كنوا حق جرب كي جتاجن قرصور فارخ بوخ وما أنت إيش لا يهيد إيش أقوى ها قرصوره عيارتي كد عضي مقالة هرجيسة وقهرين كسردو إم إم تي في بل فافهين كوبن واحد نقص إيش عيارتي إيش لا يتولي بسم الله الرحمن الرحيم نوم مقاعدي هاي فارح اسمه فارح تذكرني قروجين فارح بوخ ناديا فافاين كبيو عيارتي الشلي عيارتي الشلي وحي عيار أدوك روح بدن كبد في عن العياري كوحونا صوبر دقين لبض كوحوض با كبد أدوك روح بدن أنا قلنا سي روح بدن أنا نود دهنيني هيا واحد عضي دقيقة دي ودم بيجي إن و جول شو جول كي نمرن وداليو waxaan gool ka sameeyay aan umada ee Soomaaliland u barxo dooniyay oo goolkaas ay wax su'aalo badan la isku weydiinayay goolka wuxuu ahaa inaan sheego ayaan MMTV inii balansaday inigu yeeray waxa weeyaan horta anuu ma nin ay wax yaabaha noocaas oo kala ay u qorsoon karaan waxaan nin muddo dheer soo shaqeynayay ee ciyaaro ka adag ciyaarahan oo kale hore u soo qabtay haday tahay oo kale ciyaartii hawdii hargeysay Soomaaliland ciyaarii ugu wanaagsanaa oo kale ninkii soo qabtay daadihiinay bana ciyaaro ka sii adag oo gobolka Soolo kale aan ka soo qabtay ba jira ciyaaro aan ka soo qabtay gobolka Togdheer oo kale yagna saaso kale ciyaaro adag ah ba jiray kuwa gobolka Saaxil aan ka soo qabtay Berbere ba jirta gobolkan awdal ciyaaro saaso kale aan ka soo qabtay ba jira gobolka Gabiley ciyaaro saas oo kale aan ka soo qabtay ba jira marka ma ahayn nin de maanta xirfadiisa iyo go'aankiisa lagu marmi karo ma ahayn sababo jira awgeed tiibaan dadkeena la wadaagay imkaan dooniya bulshada noo iftiimay ciyaartii shalay toole goolkii lagu marmay waxaan anigu qabtay inaan ka hadlo ayaan dooniya goolkaas anigu shalay toole waxaan qabtay faawl faawl cad baan qabtay faawlkii markaan qabtay qaabkii aan faawlka u qabtayna midiyan way ku jirtaa meel walba way ku jirtaa anuu saasaanidi saamicnaheed waxa weeyaan kubad waa halkan waana dhinacaas waana faawl weeyaan faawlkaas aan qabtay garsoorihii ila shaqeynayay ee assistantkayga ahaa ayaa wuxuu igala hadlay headphone-adii aan ku wada hadlaynay waa gool biiri oo orday action buu sameeyay oo orday kubadii anagoon go'aan kii garsooraha iga aanan wada qaadan ayay labadii tiimna qaarna dabaaldegeen qaarna aniga ii imaadeen oo ay buuqiyeen ماشي كدعي أمني هان حالة أمني هان وحان شيء كروا يقو آن كي مركا هالكا أنك شيء لا هي أنا صح لا هي أنا نقو قبتي وآن كصح لا أنا نقو قبتي نفع والبه يعني بالشد وعي قرن سالين نبلو في الشنا لا نهاي تاسو سنة سو سقني ولي جي وحن إلى هيا الكل وما توقف رارن هي أو يقو والله هي أو يقو بالله هي إن إحنا عندنا برشة رسالين عندنا أنا ولي جي لعج أنا كقاعدن sidu ilaahay googeen oo mataan ugu shaqeeyo nin reer labaanahay xaqay bil aadanka iska ilaaliyo marka waxaan halkan umada ugu cadeynay ugu kalifeynaan MMTV maanta halkan ugu yeero waxa weeyaan in xaq bil aadanka la iskareeyo ayaan ka baqay xaaladda amni darteed baan garoonka ugu sheegay ciyaartaydan goodir way ugu soo buuqeen waxaan awoodi waayay inaan u sheego go'aankii garsoorahayga inaan ka wada tashano oo aan ku qancin waayo awoodda ciyaarta aniga lahaa goolka sheegistiisa iyo sheegislaantiisa aniga lahaa garsoorahaygu wixii de offside iyo wixii isagu qaybta assistantka uu iga yahay uga shaqeynay garoonku noo qaybsan yahay qayb uu isagu shaqadeed hayay ayuu lahaa taasaan marka anigu intan go'aankayga aanu bixinba buuqaas ugu dhacay amni ahaan oo ku bixin kar waay garoonka dhexdeeda go'aan waxaana sheegay inaanan cadaalad darro marnaba xukumin labada kabtanba waan u sheegay inaanan wax cadaalad darro marnaba aanan xukumin in la iga warsigo xaaladan imikaan ku jirin aanan ku sheegi karin ilaa habeenimadii markaan wasaaradda aanimiday waan wax cabsi bay haysay aniga cabsi badan baan haysay oo aad u badan wallahi marka xaqiiq laga hadlo go'aankayga kuma sheegi karin laakiin imika xor baan ahay gobolkayga baan joogaa go'aankayga saxdi wuxuu goolkaas inuu faawl ahaa ugu dambeyntii faarax boox hadalkaaga maxaad ku soo gabagabeynaysaa daawadayaashii jawaab bay sugayaan maxaad halkan ka marinaysaa hawada waxaan halkan hawada ka marinayaa ciyaartii shalay ay wada ciyaariyeen xanaanada xoolaha iyo kooxda goodir in ay markii intuuna maroonku noo dhicin hal iyo eber ahayd goolkaasina uu ahaa gool faawla oon anigu aan qabtay inuu igu simi waayeen ciyaartoydu inaan go'aankaasi aan sheego.
garsoore faarax boox waxa uu faafayn kooban ka bixiyay goolkii maalintii shalay ahayd ciyaartii ka dhacday magaalada Hargeysa lagu maransanaa isla markaasina waxa uu wareysigan siiyay MMTV suxufi cisqi magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal. واو اسبوعكيسو في عايز احيانا ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها